السلام عليكم دمان تن اد بني دمان السلامي طبعا الا شلي وحمس وقلنين مركا ما حان حتى وحان شعلها انا افرق ذوب ان اذين شايفو ان شاء الله بتكفى يسندون تان ارنتو كودو حويان سانكو اركي حتى حقا كومنتي دا دب بضان با حقا كومنتي دا حتى ذاك خال حتى ويلا سو حجان او وحيد ليهين دودي مركا انقالنو بليس انا ابليكيشن مركا انقالنو شو اركادي مركا انقالنو وقوليس ما اركيني قار ليهين طبعاً مركها ثانا أنا أقول أنا يو كمان فيرسن فيديو مركي أنسو دقيه ريزولوشن كيسو حوها 1280/1080 بوها معناه ده ودريم كتاب فيديو ريزولوشن كيسو أد بوصل ريا مركها مركي كومنتينا أنا كتبت دهنا كعبنا نسير محاخذ دهنا ريزولوشن كان أجا وان كيا أوفر بدنيا مركي دم بير ريزولوشن كي وان هبيجي وحنا كدقي لح بقول أفرتنا إشلاس أفر بقول سيتمان كدقي طبعاً وانا كلير وان هالكي أد نوفر دنيا حتى ريزولوشن كانوا صار ريا وحنا كدر يا مهبين كي أن سواب الجريني وقت بدهم بقاطي لكن هذا مركي دمان سواب الجريني تقدير بقاطي تاس حتى محنش فيها هذا بيحكي دم بيا شهر كده مركات كشوك فيديو سي كليرا او تو ام هو تو فاستيل او داون كرتا كامل استاغي وا دادكي او كا استاغي ان قودو كلا بعد ان هورتا هتان انت انا قودو كلا بعد او غودبين ان دادكال ابليكيشن كان نو سوتير بلاي ستور كات قوريسا جوهر اكاديمي ان قولدا قوليها ايفون كاستانا مش كو داون لاهين هدا ربا ان اني كانو شيغو قودو كلا بعد waxaa weeyaan dabcan shalay waxa ahayd inaan video soo galiyo laakiin waxa dhacday video gi aan soo galinahay aan hagaajinayay muddo dhowr saac markaan aan hagaajinayay aan rabeen aan si dhameeyo baan arkay inay wax ka khaldan yihiin marka video dhan uu wada khasaaray oo saas ku xumaaday marka waxaan qonaysaa dab in waqti kale dib loo galiyo qonaysaa qara arrinkaasna qodobka labaad qodobka saddexaad waxaan jeclaan lahaa horta waxa la yiri Soomaalidu waxa ku mahmaada xilmaan hadal kuma jiro dabcan fiidiga u dambeeyay soo dhigay ka warramayay doodii Dr. Zakaria ay wada galeen waxa dhacday haddii aad u fiirsataan kulli waa khalad dhacay laakiin waa iska fahmi karayaa haddana qof baa commentiga igu soo qoray oo xasuusiyay markan dib u dhigaysto baan arkay oo sidii khalad weyn baad gashay waxa weeyaan fiidigaas markuu sii dhamaanayo waxaan idhi hindida iyo muslimiintu waxa ay ku kala duwan yihiin waa abstraf astabaanade saadarteed waadaba sida hadalkayga hore ku jirtaan sheegaya saadarteed hadii abstraf asta meesha laga saaro hindida iyo muslimiintu way midoobayaan maanade laakiin dabcan waa ana iskhalad fransiisi ana si qaldan u dabcan saas kama wadin waxaan ka waday hindida iyo muslimiinta waxa ay kala duwanaanshahoodu waxa weey waa abstraf as hindida muslimiintu waxa ku kala duwan yihiin waa abstraf asta kaliya sida darteed buu Dr. Zakaria oo ahayd oo ficnaan aniguna aanu turjumo sida darteed abstraf astaas hadii aan ku heshiino hindida iyo muslimiintu waxa noqonayaan dad wada jiro walaalaha bay noqonayaan macnaha isku fikrada wada qaadanayaan saasay laakiin kama dhigna abstraf meesha laga saaro kama dhigna waxa ka dhigantaa hadalku marka dabcan marka waxa ka dhigantaa abstraf asta meesha lagu daayo oo hinduduna aan ugu leeyahayaan si aan u midoonayn walaalo u noqono saasan ka wada hadalkaana waa khaldan walibana de fiidiga no YouTube soo galiyay maadaama dabcan hadda wax saddex kun wax ka badan ba daawaday waxaan hore u sheegay de fiidiga originalka ahayd ma ahayn originalka wuxuu ku jiraa baan isku ogeyn jore kanima application ka dabcan hadana ki maadaama usla waan ka saaray kid kan dambe ee soo laba galiyay aan hadda chaar academy aan soo laba galiyay inta yar khaladka waan saxay oo hadda marka daawataan isagoo fudud isagoo sax ah insha Allah daawanaan waliba mobile application ka chaar academy dadii markii hore aan ka saaray tan dambe resolution-keedu u fudud yahay waxaan kala on ku daray qaybtii hore kuwiina daawada kulli fahmi karaya codka dhana mute baan ka dhigay waan wada aamusiyay hadda wax walba background-ka Dr. Zakaria hadlaya sacabka dadka wax walba clear baa loo maqlaa waa caadi hadaad markii hore aad daawatay waxaan ku lahaa mar labaad daawato waliba qaybta koobaad waayo wax walba imka waa background-ki wax walba u furan tahay macnaha waa doodi original ah kaliya hadalkayga af Soomaaliga ahna qayb ka saaran yahay marka qofkii daawaday hore u daawaday waxaan kula talinayaa inuu mar labaad iska kala bixido waayo hada iyadoo wax walba background-ki wax walba furan yahay yada insha Allah aad ku arki doontaan qodobkaasna wuxuu ahaa qodobka saddexaad qodobka afraad hadaan u imaado dabcan application ka Jawhar Academy aan ugu talagalay inaan ardayda koorsan ku bixino hadda ilaa hadda waxa uu leeyahay kaliya waa Android kaliya ku shaqeynaya mobile Android ka iOS ki ma laha
aysku warajinaan insha Allah dhawaan faan furno laakiin hadda kuwan ardada qaybtina ana ardada ahayn ee doonaya videogan YouTube ka loo diiday ee Dr. Saakir iyo odagii kale wada galeen inay daawadaan een mid arda qof kamida asxaabta inagu xirin oo yahay la yiraahdo ayaa wixii ugu la taliyay in Telegram-ka la soo gelin karayo qofkuna download garisan karayo qaab yar fududna oo qofkii haduu download garisanayo haduu daawanayo Telegram-ka aad u fudud yahay qof walbaana uu soo geli karayo waliba Telegram-ku wuxuu ku fiican yahay wiil channel ba samaysanaysa qofku meesha search-ka mushana ku qoraya waad saasad yaad video ku arki karisaa buuri hada dhowr video saambarna waan gelinay marka bal hada isagoo ino sharaxaya qaabka Telegram-ka aad ugu daawan karto ayaan idin ku soo dhaweynaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adnan salaam ya id walow ka faa'iideysan doonto insha Allah video gan oo ugu horeeyo macalinkayga qadar in Allah barakeeyo kullay qanaad baa jira waxa weeye oo YouTube ka laga leeyahay oo macalinkaygu ka maamulo yahay macalin qadar marka kiiba Telegram-ka laga sameeyay waa laga sameyn karaa inagu badan kama isticmaalno waxa weeye Telegram-ka marka isagu qanaatiyo waxbu leeyahay Telegram-ku marka saad u ogaato saad ugu beeri karto horta searching-ka saad ku dhufanaysa isu YouTube-ka oo searching u leeyahay halka searching-ka ku dhufo kabacdi magac laba qaab aan u baari karaa qanaadka ama channel-ka inay yiraahdo macalinka magaciisa qor khadar 3 un qor deetana wakaalka ku dhigay waa ka ugu horeeya sawirkiisuna saaran yahay waa khadar 3 2 3 4 5 4 waxaana subscribe saaray laba qof macna wali iska cusub yahay wali lama shaac bixin marka markaad gasho ka joogin bal leedahay marka in yar yara kaadi qaab kale aad u baari kartana waa inaad qorto ma ognahay qaabka magaciisii uu ahaa marka taa ugu dhufato inaad join waxa weeyaan saddex qof ka hadda halkaa yidhi marka horena laba qof lahaa soomaa hadda laba hadda saddex qof hadda yidhi videoga sayalla hadda qaabkii baan u safi karayn karaa horta kow inuu ku dhameeyo halkaas sare inuu ku dhameeyo ku soo dhigo tirada ama hadduu video yahay deetana aad ku dhufato halkaa waxaad ku dhufan kartaa waxaad kale aad ku dhufan kartaa halkaas ka banaan halkaa banaanka ah deetana waxaan dhahayaa save to downloads taasan ku dhufanaya si uu u safkareeyo gudaha.